ayaadeer marka isku keenna sheeg marka ee Soomaali waxay noqotay ma hadeere deegaankaaga waxa itir Itoobiya ka imada itir iisha maari meel ii raantii madaw haye magacaaga maxamed nuur ibraahim faraari haye yaa u dhalatay marka dir oliira dir haye dirna qubeysa ka sii ah qubeysa ka taa Soomaali hadda qabiil ay noqotay qubeysa waxa ka sii ah faq umar qubeysa faq umar ka taa kulli aniga reer boo dheera horta aan qabiil ma aqaano laakiin ummadda muslimiinta ah oo dhan aan hadda muuqaalkaaga arkay caafimaad allah ku siiyo marka waa ku wada baahina ilaahayna caafimaad taam ha ku siiyo aabe soomaaliyeed aad tahay oo dhiban inshaallah marka xoog leh haday ku rabeen haddana soomaaliyo dhan aad ku rabto cid ku naceysa mala aabe soomaaliyeed aad tahay haddii nafteeda dadka ay rabeen taano ya marka stv na waa kuwaana ya telebishka STV ana u wacay ya marka roobku ku daayaaba xanuun eebo ma fahamtay marka degdeg ha loogu soo jawaabo aabo Soomaaliyeed waay oo dhibane aad oo dhiban yahay meeshan desertida wallahi aniga aad oo la ooyo caloosha ay hurto marka aabo Soomaaliyeed waay inta muxsiniin eh ya meesha ayaa keenay itri ilaahay u gargaaro marka yaa yow la joogi jiray هاي منو شاكر تعدو لجوج جري اوكي انت ماشي يا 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 هايه هذا مركه او جيره بوش او دستي هايه مركه بوش كيس او دستي وا وا لا قاده هايه بوش كيس وا قاتين هايه كيس وا قاتين هايه وا صبر يا رب يا رحمن هايه كوبس لا بوت صا كوبس هاي جايين بوش بوش كادر سلام هايه هلا صاع عاوية هلا صاع عاوية.